hordhicii weeye waxaan hadda halku taagannahay iyo inaan aragno bal meesha ay wax marayaan, khaasatan dhinaca tababarka. Howlaha kaleetana waan u gudageli doonaa. waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay dowladdu waxay xoog saaraysay sidii ciidamada loo tayayn lahaa dhinacyadooda kala duwan, haddii ahaan lahayd tababarkooda, haddii ahaan lahayd mushaharooyinkooda, haddii ahaan lahayd howlgelintooda. Dabcan waa howl aada u ballaaran oo aan sahlanayn. waxaanse ku faraxsanahay in qorshihii dowladdu ay wax ka qabsoomeen laguna guda jiro, oo aan rajaynayno haddii ilaahay idmo hadafkii la lahaa in la gaaro oo ugu horreyso inay Puntland hesho ciidan shacabkeeda iyo dowladdeedaba isku hallayn karaan oo ay ku seexan karaan. si ciidanka loo helo, waxa ugu horreeya waxa weeye in ciidanka dhinaciisa maamulka iyo disiplinka iyo kala dambeynta la helo, agabkiisa iyo xuquuqdiisana la helo. wixii intaa ka dambeeyana waajibaadkooda lagula xisaabtamo haddii ilaahay idmo. waan rajaynaynaa maalintii howlahan la bilaabay iyo maanta in wax la taaban karo oo muuqda ay qabsoomeen. laakiin haddana haddee inay fari ka qodnayn way muuqanaysaa, oo hawshana hortaalla baaxaddee lahayd baa keenaysa. waxaan aada uga mahadcelinayaa saraakiishii hawshaas gacanta ku haysay iyo guddigii la taliyaasha ahaa ee runtii gacanta weyn ka geystay qorshaha iyo dhiirigelinta iyo iskudubaridka. waad ogtihiin oo goobaha ciidamada iyo xeryaha ciidamada markaan xilka nimid inta dad ku sugnaan jiray aad bay u yarayd. sidoo kale tirada ciidan ee dowladda u qoranna aad bay u badan tahay mar walba. waxaa ceeb ku ah dowlad Puntland oo kale ah oo hadda amaamud iyo kicid ku jirta, dalka intiisa kale la rabo inay ku daydaan in ay wax naga qabyo yihiin ama wax naga khaldan yihiin. qabyadu dhammaan mayso, inay wax naga khaldan yihiin runtii ma aha wax wanaagsan. Puntland waxay hormuud u ahayd nidaamka dowladnimo ee hadda Soomaaliya ka hana qaadaya wixii ka dambeeyey markii dowladdii dhexe dhacday, nidaamkaasoo saldhiggiisu ahaa nidaam federaal ah oo dadku maadaama la kala irdhoobay, dagaallo sokeeye dhaceen, ciidamadii midka ahaa ay kala qoqobmeen, ciidamadii dowladda ee wada jiray iska hor yimaadeen oo iyagu maaragtay reerihii kala raaceen. inaysan Puntland ay tusaale u noqoto in laga gudbi karo